kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu maanta kula kulmay wabdi ka socday dowladda Qatar sida warbixintan ay ku soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya ayaa ku soo biirtay dowladaha mashaariicda ka sameynaya dekedaha Soomaaliya waxaana maanta Muqdisho soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo madaxa dekedaha dowladda Qatar kaas oo kormeer indhayn ku sameyn doona dekedaha qorshuhu yahay inay maalgashi ku sameeyaan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Maryan Aways ayaa ka warbixisay muhiimadda socdaalka wafdigan oo xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Qayre maanta waxaan soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar wafdigaas oo ujeedkoodu u yahay inay daraasad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekedo dhowr ah oo dalka Soomaaliya kuwaas oo runtii aan isleenahay fursadaasi waxay tahay fursad ummada Soomaaliyeed uga faa'iideysanayso in la helo fursado shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed ka faa'iideystaan iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha wafdigaani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay dooxa bishii hore taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowr ah oo dhinaca dekedaha si loo horumariyo dekedaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxba looga baahnaan doona marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodi waa noocaas oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mid ah meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iideysan lahaayeen annagana aan ugu horseenno inay nala shaqeeyaan. Heshiiska maalgashiga dekedaha ee dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalka ka cirisay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta taasoo maalgelin ku sameysay dhowr dekedood oo dalka ah. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.